wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqoonsanayn dowladda Soomaaliya maamulka looga dhawaaqay maalin ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay wariye Nimco Maxamed Bashiir. xilli maalimadii shalay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubada Hoose looga dhawaaqay laba madaxweyne oo uu yeeshay maamulka Jubbaland ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho waxa uu kaga hadlay khilaafka ka taagan maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo go'aanka dowladda ee arrimaha Jubbooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ay ahayd nidaam ku salaysnayn dastuurka iyo nidaamka dowliga isla markaasina aysan aqoonsanayn dowladda federaalka ahi ayaa ka digay khilaaf iyo dagaal hor leh oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaana wasiirku ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbooyinka inay joojiyaan isbarbaryaaca loona hoggaansamo nidaamka dowliga ee dhismaha maamulka Jubbaland, kaasoo uu xusay in dowladdu ay u xilsaartay guddi gaar ah. waxaa runtii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, aan isleenahay arrimay ay ma aragtay welwel iyo cabsi badan oo in ma aragtay meeshaasi dhibaato ka timaado aan ka baqayna ayaa ka dhacay. waxaa ka dhacay meeshaas in maamulo aan isleenahay shuruudaha iyo shuruucdaas iyo mabaadidaas aan hore u sheegnay kuma salaysna ayaa meelahaas looga dhawaaqay. weliba maamulo ma aragtay sfeer socda ayagoo awood markii horeba aan isleenahay arrimahaas iyo wixii la rabay aada iyo aad uguma ma aragta salaysna ayaa haddana waxay noqdeen maamulo isfeer socda ayay noqdeen. sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxay walwal weyn ka qabtaa in arrintaas iyada ah ay horseedo qas iyo qalanqal ku yimaada xagga amniga iyo security ku yimaada ayay walwal weyn ka qabtaa. waxaan isleenahay muddadii 4 bilood oo lasoo dhaafay wixii aan ka digaynay oo aan ka cabsi qabnay ayaa dhacay baan isleenahay. waxaan kaloo runtii rabnaa inaan baaq usoo jeedino ayagana ciidamada dowladda iyo ciidamada amnisan oo aan runtii aaminsannahay inuu ayaga waajib ay ka saaran tahay sugidda amniga iyo xasiloonida magaalada Kismaayo iyo dhammaan gobollada Jubbooyinka. waxaan ciidamadaas ayagoo wada jira ciidanka dowladda iyo ciidanka amnisan usoo jeedinaynaa in ay nabadda iyo xasiloonida xil aada iyo aada u weyn ay iska saaraan. dhanka kale madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Koonfur Kuuriya u fariisan doona Soomaaliya, kaasi oo madaxweynuhu ka aqbalay warqadihiisa aqoonsiga. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Jamaal Maxamed Barrow oo qaabilaada madaxweynaha ee safiirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 22 sano kadib ay mar kale dowladda federaalka ahi u ogolaatay Koonfurta Kuuriya inay dib u furato safaaraddeeda Soomaaliya si ay kaalinteeda uga qaadato mashruucyada dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya. munaasabadan waxay ku saabsaneyd safiirka Koonfurta Kuuriya Kim Chan Woo oo guddoonsiiyey madaxweynaha warqadiisii aqoonsiga ah muddo 22 sano kadib waxay dib u furmaysaa safaaradda Koonfurta Kuuriya ay ku lahayd magaalada Muqdisho. sidaad la socotaan, dowladda Koonfurta Kuuriya wax badan, mashaariic badan bay ka haysay waddankan intaanan burburka dhicin. haddana waxay noqonaysaa fursad qaali ah inay dib u soo laabtaan mashaariicda ay ka fuliyeen. waxaa ka mid ah dugsiyadii farsamadaha oo gacanta ku hayeen mashaariic beereed oo badan bay fuliyeen. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Journal, Muqdisho.